dhankayga waxaan idin hayaa 5 atriisho oo ka xamaasha Bollywood kuwaasoo dabeecad u leh inay sigaarka cabaan sigaaraysanaya sigaarka in la dhooqo aflaanta Cabdullaahi waa iska caadi in iyadoo sigaar la jiidaa lagu arko atriishada laakiin kuwa waxaa jira nolosha dhabta ah ku caba oo dadku aysan ogeyn liiskan waxaa ugu horeeya atriishada caanka ah ee lagu magacaabo Rani Mukherjee marka laga tago inay dhowr filim ku sameeyto dabeecaddan sigaar cabista haddana 38 sano jirtaan ayaa ka hesha inay cabto sigaarka marka laga hadlayo nolosha dhabta ah inkastoo ay adag tahay inaad aaminto inay Rani Mukherjee sigaar cabto marka laga hadlayo nolosheeda dhabta ah haddana waxaa xaqiiqo Rani way ku raaxaysataa inay cabto sigaarka qofka labaad ee liiskan ku jira waa atriishada caanka ah ee lagu magacaabo Kangana Ranaut turba 3 aflaanteeda kamid ah ay ku sameysay sigaar cabista gabadhaani 29 sano jirtaan ayaa dhowr jeer ku baaqday inay haboonaan lahayd inaan la soo kala dhexgelin dadka iyo balwadooda atriishada saddexaad ee liiskan ka soo muuqanaysa waa gabadhii qaaday quruxda adduunka Shushmita Sen kuwa 40 sano jirtaan ayaa xitaa saxaafadda horteeda aan kala gaban marka ay sigaarka cabayso qofka afraad ee liiskan ka soo muuqanaya waa gabadha lagu magacaabo Kankana Sen Sharma taasoo muddo dheer cabaysa sigaarka 37 sano jirtaan ayaa xitaa iyadoo uur leh isticmaashay sigaarka qofka shanaad ee liiskan ugu dambeeya waa atriishada reer Nepal ee halyeeyada Bollywoodka ka gaartay ee lagu magacaabo Manisha Koirala atriishadan caanka ah ayaa waxaa la arkay iyadoo dhowr jeer gurigeeda ku isticmaalaysa asxaabteeda sigaarka la cabaysa waxaana la yaab lahayd markii maalintii arooskeeda ay hal xabo ka shidatay maalinta arooskeeda cabdishakuur maqli jiray hebel arooskeeda ka bootay hebel arooskeeda sigaarka aroos kala joogo hal xabo ku dhigtay